jeednimco maxamed cawaal oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye isla markaasna waraysi gaara siinaysay maanta telefishinka caalamiga ee saab ayaa ka hadashay arrimaha siyaasadda dalka ee wakhti xaadirkan ka taagan oo ay ugu horreeya khilaafa ka dhacaya xukuumadda somalilan iyo xisbiyada mucaaridka ee isku hayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda waxaana siyaasi nimco maxamed cawaal sheegtay inka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin inay galaan tartanka ururada siyaasadda horta anagu xisbiga kulmiyaanu nahay haddaan xisbiga kulmiyaanu nahayna anagu xisbi fac weyn baanu nahay oo 20 jirsaday laba doorashaanu ku guuleysanay dad kalsooni badan iska qabaanu nahay haddii ururada la furana dad tartamayaanu nahay haddii xisbiyadaasi tartamaana dad tartamayaanu nahay labada jeerba dad diyaaraanu nahay waxaan leeyahay xisbiyadan nala tartamaya tartama labada haddii ururada la furana tartama uun dee dad tartan diyaaraad u tihiine haddii xisbiyadu tartamaana tartama uun laakiin ma aha inaad ku galgalato haddaana dee dad hayn oo aanad ololeysan karin oo aanad waxba hayn inaad kolna siir soo qaadataan kolna aad tidhaahdaan ururadayaan la furin macno badan idinma samaynayso bulshada soomaalilanna waa dad iyagu maanta siyaasadda soomaalilan shaxdooda bulshada soomaalilan baa dhigta ciddii ay dooranayaanna iyagaa garanaya haddii siidhi la qaati iyo hadday wax kasta lagu ololeeyo anuu ma qaba inay wax ka bedeli karaan sidoo kale nimco maxamed cawaale waxay ka hadashay dagaalkii iyo buuqii ka dhashay dhowaan kalfadhiga ay yeesheen golaha wakiilada soomaalilan oo halkaasi ay isku feerfeereen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyadoo xildhibaanada golaha wakiiladana farrin adag u dirtay ayaa waxay tidhi horta qoladan golaha baarlamaan golaha wakiilada waxaan leeyahay horta iminka 77 waxay u badan yihiin dhallinyaro waxaan leeyahay mudanayaasha golaha wakiilada ee lasoo doortay mustaqbalkii dhallinyarada soomaalilan gudaha ku ridina waayo waxaad joogtaan muddo kooban oo aada u yar baad joogtaan waa markii labaad ee golaha ku dhex dagaalantaan goluhu wuxuu leeyahay maanta waa muraayadda soomaalilan marka ceeb bay idinku tahay inaad maalin walba ku dhex dagaalantaan oo dee maaha meesha hurteel wixii doona laga dhex samaynayo goluhu maamuus buu leeyahay masa buu leeyahay marka inaad ilaalisaan baan sheegayaa in yaroo kalena waan u sheegayaa xildhibaanadan mucaaridka ah dee horta xisbiyadan mucaaridka kasoo baxdeen platform buu ahaa aad ku tartamayseen muu ahayn iyagu idinmay saarana bulsha idin saartay bulshadii idin dooratay iyo dadkii codka idin siiyay inaad ixtiraamtaan ma rajaynaya teeda kale waxaa laydinka baahan yahay xataa fikir waad keeni kartaanoo dee waa doodi kartaa laakiin wax nidaamsanood soo diyaarsatay oo dee ku qancin karto xildhibaanada kale waa inaad la timaado laakiin aad feer la timaado inaad sijiidad la timaado waxaan isleeyahay waxaan ka maqan ay u degi laayihiin ee salka u dhigi laayihiin haweenkii baa ka maqan inamo badan oo tigtag xataa iskaga dhex duubaya way ka xishoon lahayn hadday haweenka ku jiraan markaa waxaan leeyahay bal xayndaabkii ha lagu soo noqdo dowladnimadii ha lagu soo noqdo ninkii tigtag iska duubayaala meelaha hudheelada ha la tago xayndaabkii ha lagu soo noqdo maqaamkii iyo sharaftii golaha wakiiladu lahaa ha la soo celiyo annaguna waxaan idin leenahay waxaanu nahay dhallinyarada idin daba tumayse mustaqbalka biliisa naga xumaynin oo de ha ku soo celina meesha awal 80 jir iyo 70 jir baa la dooran jiray maanta laakiin 700 waa dhallinyaro hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan